wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka maalintii labaad ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin xabad joojin ka dhaqan gasha Boosaaso kadib dadaallo nabadeed oo ay wadeen culimmooyinka iyo ismada dhaqanka ee maamulka Puntland. Xabad joojinta oo sidoo kalena ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la filayaa inay si toosa uga dhaqan gasho Boosaaso, waxaana socda dadaallo lagu kala qaadayo ciidamada ishor fadhiya ee ay diriirta u dhaxayso. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa sheegay in labada dhinac ay aqbaleen xabad joojinta, wadahadallo dhankooda ay qayb ka yihiin dhowaan lagu soo afjari doono xiisadda keentay in dagaal magaaladaasi uu ka qarxo. Dagaalka Boosaaso ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah oo guryahooda ay xabaduhu ugu tageen. Waxaa sidoo kale magaalada ka barakacay shacab fara badan, kuwaas oo u adkaysan waayay xabada ka dhacaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa sheegay in dowladda Puntland aysan gacnaha laaban doonin haddii BSF ay xabad joojinta iyo dadaalladoodayaashu ay wadaan u hoggaansami waayaan. Maalinta ay dhammaato waa waanto oo dadka nabadda ka shaqaynaya ay u caal waayaan, dowladdu tallaabo sharciya ka qaadaysaa. Tallaabo sharciya oo waafaqsan waxa ay ku jiraan bay ka qaadaysaa. Gacmaha ka laaban doonayso arrintaa waxaan rabnaa in cod dheer aanu ku sheegno. Waxa ay ku jiraan hadday ka waantoobi waayaan hawshaana dadka ku dhex jira ay ku guulaysan waayaan inay xalliyaan, waxaanu u sheegaynaa dowladdu inaysan gacmaha ka laaban doonin. Laakiin intay waanwaani socoto, intay nabadayni socoto, intay cidi u taagan tahay arrintaa, annagu diyaar baanu u nahay. Xagga iyagana xabadi ka dhicmayso, xagga iyagana dagaal ka soconmayo, dagaal naloogu yimaado oo nalagu soo weeraro hadduu dhacdana iska difaacayna. Intaasaan rabaa inaan cod dheer aanu ku sheegno. Dhinaca kalena qoraal ka soo baxay BSF ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda dagaalka ay qaadanayaan ciidamada ka amar qaata Siciidani, oo ay sheegeen inay barakiciyeen dhammaan dadkii ku noolaa magaalada Boosaaso. Qoraalka ka soo baxay BSF ayaa lagu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin xabad joojin aan wax shuruud ah ku xirnayn. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.